waxaan salaamayaa dhammaan inta meesha joogta oo marti sharafta leh oo odayaasha leh oo macallimiinta leh oo gabdhaha leh oo nooc walba isugu jirtaan salaamayaa salaanta islaamka ku salaamayaa asalaamu calaykum waraxmatullah salaan kadib waxaan aada u soo dhoweynayaa u hambalyeynayaa oo halkan hambalyo itaaniyad uga dirayaa lambar kow intii ku soo hawshootay oo dhaqaalaheeda ku bixisay oo maskaxdeeda gelisay maxadka kan jariiban intii fakartay oo maskaxdeeda gelisay maalkeedana ku bixisay salaan diiran baan u dirayaa oo kala ilaabiya kalsooni leh bacdal salaan waxaan ku xujinayaa macallimiinta u soo dhabardaygtay oo dhabna loo xusay caawa aan xusayo samuel ugu horeeyo oo aan aada iyo aada ugu hambalyeynayno oo macallin weyn oo maamuus leh oo jiriiban ku soo kordhay ah wax badan u kordhiyey iyo macallimiintiisa dhammaan waxbarashada heer kastoo ay tahay ilaa heer jaamacadeed ilaa heer dugsi hoose macallimiinta waxbarta dadka salaanta labaad baan u gudbinayaa asalaamu calaykum salaanta saddexaad waxaan u gudbinayaa waalidiinta ku tala gashay ilmaheedu meeshaan wax ka barto iyo meelaha kaloo aan xusayba oo u huray ilmahoodina ilaahay ka aqbalay inuu ka yeelo salaanta afraad oo ugu dambaysa waxaan u gudbinayaa ardada wax ka barata maxadkan iyo meel kasta oo waxbarasho ah oo ku taala jariiban si khaas ah ardada caawa qalin jabinaysa oo xafladeeda aan isugu nimid waxaan leeyahay ku soo dhowaada salaan diiran iyo hambalyo intaa marka aan ka tago salaantii uga gudbo waxaan leeyahay jiriiban nasiib waxay u yeelatay waxbarasho wanaagsan iyo macallimiin wanaagsan iyo waalidiin wanaagsan iyo odayaal wanaagsan waxaa loo baahan yahay inay ka faa'iidaystaan ciddii fahamta ciddii fahmi weydana dib bay ka xasuusan doontaa haddii alla ma insha allaahu ciddii fahantana way ka faa'iidaysan doontaa gadaal bay ka xasuusan doontaa iyaduna intaasna waxaan leeyahay waa nasiibka ay yeelatay reer jiriiban oo in badan oo rag oo iga horreysa ay ka hadleen oo soo taabteen intaa kadib jariiban waxay nasiib u yeelatay waxbarashadaasna caawa aan joogno maxadkaana dad baa bixiya dhaqaalaha ku baxa adduunkana waxbarashada dad baa waxay kaga hareen dhaqaale la'aan qofka la yidhi ilmahaagii waxbarashadii dhaqaalihii baa laga bixinayaa waxaa la odhan karaa ilmihiisii isagooba nasiib wanaagsan bay la kulmeen waxaan leeyahay laga faa'iidaysto ardayda ka faa'iidaysato waalidiinta ka faa'iidaysto nin walba ka faa'iidaysto intaa markaan qodobkaa uga gudbo dadku dadna wuu joogaa waxbarashadu joogaa oo ku jiraa dadna dibaddu ka joogaa qofka waxbarashada ku jira waxaan leenahay waxaan isugu kaa diraynaa hambalyo iyo taageero iyo farxad aan kugu soo dhoweyno waxaana kaa codsanaynaa meesha aad joogto inaad ka sii wadato qofka ka maqan oo waxbarashada aan joogin ee waxbarashadaan ugu yeerayna waxaan leenahay walaalow ka soo carar jahliga u imow waxbarashada macallimiintaa diyaar kuu ah maxadkiibaa diyaar kuu ah iskoolkii hoose dhexaa diyaar kuu ah kii saraa diyaar kuu ah jaamacaddiibaa diyaar kuu ah waxbarashada intaa la eg qaybaha ugu muhiimsan waxbarashada waxaa ka bixiya dadka dhigta oo ilmihiina dad walaalihiina oo laga yaabo qofku xilligan hadda bannaanka aan taagannahay in baraf u la seexan waayo waxaan leeyahay taasna waxaan kaga gudbayaa dadka inta nala joogta iyo intana maqli doonta waxbarashada ha lagu soo dhowaa intaa markaan intaa uga gudbo si guud waxaan u salaamayaa inta meesha fadhida inta ka maqan intana maqli doonta iyo intana taqaan waxaan mar labaad iyo mar saddexaad salaan diiran u dirayaa inta dibadda naga jirta ama nala joogta oo dhaqaalaha ku bixisa waxbarashada maxadka iyo jaamacadda iyo ilaa heer iskuul waxaan leeyahay ilaahay mahadahadin ka gaadho dembigiina allaha dhaafo annaguna waydin ognahay ciddaa waxbartaanna qayb badan baa idin ogaan doontaa iyagana intaasaan leeyahay intaa mar aan ka gudbo waxaan aada u soo dhoweynayaa waxbarashadan caaway xafladda tan markii aan soo galay farxad baa iga korodday weyn farxaddaa waxa weeye jariiban markaan fiirshay oo qiimeeyey way ku dhammaayeen xafladda tan
aad baan ugu farxay xafladda ay ku dhan yihiin oo dhammaantood isugu yimaadeen oo ka soo wada qayb galeen oo si wanaagsan iyo reer jirimanimo ay isugu yimaadeen. iyadana waxaan leeyahay kolay aniga naftayda waxaa iga kordhay soo dhoweyn iyo hididiilo iyo wanaag ba iga kordhay. intaasna waxaan leeyahay reer jiriiban oo xoogaa awalaan ku ogaa maaragtay aanan rabin anugu. intaa kadib waxaan farayaa macallimiinta ilaa heer kastoo ay joogaan inay waxbarashada mideeyaan dugsi hoose ilaa sekondari ilaa jaamacad ilaa maxad inay mideeyaan. macallimiintu mideeyaan, odayaashu mideeyaan, ardadu mideyso, macallin kasta meesha uu joogo uu ku talagala midta kale dad ka soo baxay inuu kiisa ugu yimaado. intaasna waxaan leeyahay deegaanka jiriiban, waxaana saa u leeyahay waa garanayaa odayaashu iyo dhallinyarada labaduba. intaasii dhaafi mayo, waa laga yaabaa inaan nasiib u yeesho sidaanoo kale inaan la kulmo iyadoo jaamacadda xafladi ka dhacayso oo dugsiga hoose dhexe ka dhacayso oo kan sare ka dhacayso oo sidaa loogu dhan yahay. caawana runtii farxad bay weyn bay ii tahay oo la mid ah ardada qalin jabinaysa halkan raggaan ugu yimid. waa ku faraxsanahay, khayr allah idin siiyo. intaasna waxaan leeyahay sidaas weeye, ilaahay caafimaad hayna siiyo, iimaanka allahayna ku sugo, dadkeena ilaahay ha mideeyo, cudurka ilaahayna ka dulqaado, madar khayr qaba allahayna siiyo, dhammaanteenna aan iscafino. intaas waa sidaas afaleya masaafa aniga leegayaha dhammaan dadku.